مصبحي عيدن كيساه كالبح مغادة لا سعالة يأدمان قبل كسول شعب كمر ربان إنو كتاليو هدي آلي كبحين هدير سيلا مدقه وأي في عالته وحلق اللي جو سيخة سامحي كبحيسا رونتي تسديد مال مدوى قران كرتا سديد عشا وحيار ماها إن مدهرات صعبة داوعة يدبت شعب كسو غاري سوحا كدران وححران قناعسي مركا مردو قناعسي نحراني هاي مدهرات كسعودو داوعي للمشادي وحيلات تهيد ومد صومالية مقباهنا هنا هذا وقشرح بحكا وحاك سعود الله صعبا كحل لما نحان إذنك محايدا كاقور شايستان حيسد دنك تاغن أدو واحد كم بيتها حل وانا sida gaar ahaan magaalada lascaanood sida ka soo jeeda oo deegaan doorashadu ay tahay oo dadkaaga ay ku sugan yihiin waxa idinka qorsho idin kaga aadan marka laga soo tago cambaareen iyo tacsiir runtii rabshadaha lascaanood ka socda 8 casho hadda marka laga saaro gobolka ma ahan rabshadahan iyo dagaalkan iyo isjiidka wax soo bilowd hadheer ma aha muddo aad u fara badan uu socday labaatan sano waa garan kartaa iyo ka badan wax soo jiitamay gobolku wuxuu leeyahay isimo wuxuu leeyahay siyaasiyiin kala duwan qorshaha kaga aadan waxa waa inay u naxaan oo u turaan dadka ama baaqa soo saaraan ama ha cambaareen ama ha tagaan ama ha maarata dadka ha garab qabtaan ama ha la hadlaan maamulka musabiixi oo ku cadaadiyaan inuu joojiyo ama la hadlaan dowladda federaalka iyo baarlamaanka aan ka tirsannahay waxa anaga nooga aadan mar haddaa baarlamaanta waxa weye codkaaga inaa gaarsiisid magaalo walba oo dhibaatka taagan tahay hadda waa lascaanood laakiin magaalooyinka kaleba sidaasoo kale uga hadalla markay dhib soo gaarto tan lamid ah dhimashadu way socotaa maalinba haddaysan laba qof dhiman oo rabshadahaasi rasaasta ciidamada ay ku fureen aysan dilin qof baa ku dhinta muddadaasi mudaharaadka u soconayay tirada dhimashadu waxay ku dhowdahay 10 qof inay gaaraan dhaawacyo waxaa jira isbitaaladu ay harereeyeen oo ilaa iyo 10 kor u dhaafay muddadii shaqaaqadaas ay socdeen arrintan lascaanood maxay salka ku haysaa dadka deegaanka oo gobolka degan oo aan rabin musabbixii inuu ka taliyo deegaankooda ayay salka ku haysaa dee in badanna waa ka hadalnay qofka muslimka oo gaar ahaan haddana soomaali si ahaan ognahay burburkii iyo dhibaatadii 30 sano ka horna soo gaartay waxyaabihii aan ku kala tagnay waxay fiicnayd in laga digtoonaado in 30 sano kadib weli aan taaganahay meesha aan 30 sano ka hor aan ku dagaalanay wax kale kuma hayso dhul layskuma haysto deegaan layskuma haysto geel layskuma haysto shaqaa ceel layskuma haysto waxaa laysku haystaa musabbixii inuu ka talinayna gobolka laakiin dadka reelaans caalood muddada intaas la-eg waa soo jiitantay iminka waxaad ka tirsan tahay dowladdan cusub madaxweyne xasan sheekh uu hogaamiya qorshaha saxda ah ee dadkaasi ay rabaan see lagu gaari karaa mar haddii qaybna puntland ay haysato qaybna somaliland ay haysato furinna ay noqotay iminka lascaanood oo tukaraq maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya somaliland iyo puntland halka sidee u aragtaan halka runtii waxyaaba waxaa jira marar habaabin ah oo in badan dadka shacabka dhigahooda lagu shubay oo ah dagaal markuu ka dhaco gobolka sool ama gobollada soomaaliya oo dhan in loo rogo hab qabiil hab maamul si loo sii huriyo colaadaas waxaa laga yaabaa inaad dhegaysateen boqor buur madow oo deegaanka kasoo jeeda gobolka sool oo burco oo jaar la ah maaragtay gobolka sool magaalada lascaanood jaar la ah kasoo jeeda boqorkeedii ah gaar ahaan aniga waa boqorkeedii codkiisii waa maqalnay waan dhegaysanay waan ku mahadsan yahay boqorka isimada kale oo maamulka waxaan ka rabnaa inay sidaasoo kale iyagana uga soo tacsiyeyaan hadal cad uu kan boqorka ka yirina ay ka yidhaahdaan isimada anaga waa isimadeen yacni
habka la rabo in loo dhigo liirahdo waa maamul Puntland iyo Soomaaliland ama liirahdo waa reer Hebel reer Hebel aad dagaal ku socda ma reer Hebel maaha xilbanaanada federaalka aan ku joogno ee qolada qodi galbeed iyo kuwa kalaba iyo anagama wax ka midaysanahay waana ka wada soconaa in shaqaaqo meeshaas aanay ka dhicin inay ka joogsato aan muuse bixi xilbanaanadu shalay waa dhageysanaysay in si toos ah Afriil ugu farayeen inuu joojiyo Muuse Biixi ee dagaalka uu gobolka Sool ka wado Puntland ma haysto hadda waxa ay tiri Puntland ba ay Soomaaliland ay dagaal hagaa isku dagaalayeen Soomaaliland iyo Puntland Puntland ma joogto deegaanka deegaanka waxa joog hadheer Muuse Biixi ciidanka amar qaat laakiin Puntland waxa ku dhawaaqday dagaal ay ku dhawaaqday in ay ku qaadaysa dadka laas aanood ee garab istaagayaan oo dagaal ay qaadayaan tuqarrqna iminka dagaal ka socda taas waxa dagaal socdana ma maqal deegaanka xogogaal baano ahay haddan la hadlayay dagaal socda ma jir waa maran habaabintay ka mid tahay Puntland ay ku dhawaaqdana ma maqal haday ku dhawaaqayso Puntland gobolkan ayada waxa laga qabsaday waqti hore oo cad oo la yaqaan intaana waa la haystay haday markaa rabto inay xoreyso ama ku dhawaaqdo oo ku dhawaaqi lahayd kama ma aragtay laakiin saraakiil idan oo ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiinteeda ku dhawaaqeen in dadka reer Lanaas aanood ay garab istaagayaan oo gaadiid dagaal la diray oo la sheegay in Lanaas aanood lagu garfay warbaahintii la hadleen aniga ma arag mana maqal hadday jirto ma malaynayaa inay jirto in haddii Puntland ay leedahay dagaalan ku qaadaya ma malaynayaa hadday jirto laakiin waa arin laga arinsanayo marka laga wada hadlayo madaxweynaha Puntland xalay ugu dambeysay raali kama ahayn dagaal in lagu qaado gobolka Puntland ay ku qaado asagana ah ciidanka madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Daniya oo sareeyay way siyaasiin iyo xildhibaano waxa jira idinkeedu ku eedeeyay in dagaalka aad idinka horunaysaan oo dadka mudaaharaada aad gadal ka taagan tihiin hadafkiina waa maxay dagaalka anaga ma horunayno halkaan aan joogo xamreen joogo xamre la saacantu isku jiraan waa qiyaasi kartaa dhibaato kama taagneyn ishaysid ma jirin kaliya waxa jiray bilaaw ilaa dhammaa taariikhda inaanay rabin in Muuse Biixi uu taliyo wax hadda xataa qof siyaasi ah iska dhex xildhibaanada federaalka oo arrinta gobolka Sool ka hadlay ama gobolku doonaha ka soo jeeday ma maqal marka ma garan kara sida u hurinayo wax meelaha waxba ka jira colaadeeda sidee loo hurin karaa waxaa la leeyahay siyaasiyiinta qaar waxay idinkeeda ku eedeynayaan in dadka ka soo jeeda halkaasi xildhibaanada halkan jooga inay gadaal ka taagan yihiin ay leeyihiin is-xureeya haddii gobolka qofka jooga anuma joogi gobolka uu mudaharaaday uu leeyahay aniga ma rabo waa qof shacab ah oo dhagax sita waa askari maaha qof askari oo hadle ma arag sarkaal hadle ma arag qof ciidan hadle ma arag shacabku waxay leeyihiin Muuse Biixi kama talinaa shacabkii askartii marka maamulka mar qaadanaysay hubay la dhacaysaa shacabkiina ma hubaysana oo dhagax bay ku jawaabayaan marka sidee loo dhihi karaa qof aan hub haysan xildhibaanka xamar joog soo dhihi karaa dagaalan qofka ma dhagaxa lagula dagaalami karaa qori laakiin muuqaalada qaar waxay muujinayeen qaar ka mid ah shacabkii inay qori isku soo sabireen qaarkoodna ay dagaalamayeen muuqaalo muujinaya inay dagaalamayaan goobaha ganacsiga xiran oo qaarkood la burburiyey shirkadda Telesoma ka mid ah soo dhibaato xoog leh maaha su-aasha hadda ii weydiisa way saxsan tahay marka hore waa qaladay waxaad tiri waxba la riixaya iyadoon waxba meesha ka jirin laakiin hadda siyaasadda laguma eedayn karo waxbaba ma jirin dadku iska jiifeen nabaday ku seexdeen nin baa la dilay hal doorkii magaalada ka mid ah oo hadalkii loo dilay cad yahay duuban yahay ninkii markii la dilay shacabku waxay damceen inay cabiraan shucuurtooda oo yidhaahdaan wada gobolkan 120 qof iyo 100 iyo hadhadha baa ku dhimatay intaa ka Muuse wadanka aad ka talinaysay nagala garab baxo waa cadaalad yani waa soomaalinimo waa islaamnimo waa cadaalad ugu fiican dadku saa ma yidhaahdaan caadiyan marka qof kale dhibaatay dhibaato ku jawaaba hadda qofku yidhi iga garab bax inaa hub ugu jawaabtid hadhow aad tiraahdo dadaa soo diray oo gobolka joogin waxay la tahay dee waa marin habaabin halka shirkadaha marka uu soo noqdo markii magaalo qalaasa ka dhaco meel kastay tahay waa caadi waa wax normal ah oo caadi ah inay ganacsatada xiraan waayo waxa soo gaaraya dhibaatadii meesha ka socotay laakiin kuwa khadka ama iyo taleefanada waa ka duwan yihiin ayaga inay xiraan waxaa laga yaabaa inuu taliska Muuse Biixi ka dambeeyo leeyahay xira lagu amraayo
ayaguna ay arrinta diidan yihiin oo leeyihiin war shacabku waana dhagaxyeynayaan marka in qof yani aad wax cajiib ila tacaa wax umaleynaa 2023 aan galnay in weli dad soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in qof la cabrin karo oo social media adduunka maanta caalamka dhan aan ka hadlayn in la cabrin karo oo nin ganacsada ah oo shirkad le uu xiri karo waxay ka mid tahay ganacsigooda xataa uma fiicin ayagaan haysana anaga xamaran joogna garoweyn joogna ayagaan haysana waxay u daran tahay ganacsigooda shirkadaha telsom iyo dels iyo telecom labadaba saddexdaba way dadka aad matasho hadday banaanbaxayaan oo weliba dhagaxyo ay ku dagaalamayaan sida falastiin oo kale maamulkii deegaanada haysteena ay ka soo horjeesteen xildhibaan ahaan halka sida u aragtaa waxaan leeyahay musabbixi ciidankiisa kala baxo magaalada laascaano iyo dhammaan gobolka sool shacabku ma rabaan inuu ka taliyo boqor buur madow baa u sheegay isimadii deegaanka joogay ee u dhashaa u sheegay waa lala hadlay anigana waa xoojinayaa waxaan leeyahay ciidanka gobolkan lagaaga ma rabo shacabka ma rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan waa xalka keliya haddeer oo muuqda ciidamada ugu badanaa somaliland ka jooga gobolka sool iyo laascaanoodba magaalada laascaanood suurtagal ma kula tahay in somaliland isaga baxda gobolkaasi iyadoo aan lagula dagaalamin haddii aanay ku bixin haddeer si nabad ah oo ay fiican tahay wa xilliga la joogo oo si khasaara ay ku baxaysaa xalka sidaasaa u aragteen shacabkaasaa u arka ani ma joogo laascaano mana tegin hal sano ka hor ba igu dambeysay ehelkaygi baa jooga dadkaygi baa jooga ka xumahay laakiin shacabki baa saa u arka degan codkooda waa inaa dhegaystaa shacabka xildhibaanada ka soo jeeda somaliland ee golaha aad ka wada tirsan tihiin arrimahaasi ma kala fariisateen oo shirar ma ka yeelateen in si nabad ah oo aysan dhibaato ka jirin shacabkaasi u kala nabad galaan iyo ciidamada ku dagaalamayo adlisti xabadjoojin lagu sameeyo ugu yaraan ha waa ka wada hadalnay aada baan isugu maaragtay raacsannahay way ka xun yihiin qaarkood codkooda waa maqasheen ma doonayaan laascaanood oo ehelkoodii iyo dadkoodii jooga iska daaya meel soomaaliya ka mid a inuu hal qof ku dhinto ma doonayaan xildhibaanada somaliland oo gobolada waqooyi kulligood waan ka wada hadalnay way rabaan laakiin xalkiyaa weli maqan iyo qaabkii iyo si wada jir ah loo soo saari lahaa baan dambeen fariinta aad u diri lahayd dowladda federaalka soomaaliya aad qeybta ka tahay madaxda ugu sarreeya iyo beesha caalamkaba si loo joojiyo rabshadaha halkaasi ka taagan waa maxay waxaan ku hormarayaa shacabka soomaaliyeed khaasatan gobolka sool iyo gobolka cayn magaaladiisa buuhoodlaan ku hormaraya meel kastoo ay joogaan qurba joogta iyo kuwa gudaha joog aniga baaqayga codkayga hadduu gaarayo gobolka sool waxa ka socda maaha arrin qabiil waxaan arkaya dad badan oo hab qabiil u hadlaa simadeediyaana garab taagan xildhibaanadeeda federaalkaana garab taagan inaan la qabiilayn maamul markaa diida waa diida musabbix waxaase keligiis ku gaara waa ina askari aa madax adag isimadiisi maqlaynin cid kastoo la hadasha aan maqlaynin marka waxaan dhihi lahaa arrintan arrin qabiil maahan waa arrin aan ku wada socono ummadda soomaaliyeed oon gobolka banaadir kuwa jooga kuwa gobollada kale jooga aan ku wada socono inaan la qabiilin wa aad baan uga xumahay haddaan marka arkud qabiil madaxayga iyo dhegteeda kusoo dhacaya waxaan ku xijinayaa beesha caalamka inta badan fitanka ka socda soomaaliya ayadaa qayb ka noqota wax badanna taariikhda waa usoo joogay lacagaha mucaawanada ee la siiyo gobolladaas way ka jareen markaan la fariisano weydiinay in badan waxayna yidhaahdeen waa gobollo muran ka taagan yahay inaan lacag ku bixinno waxaa ka baqaynaa lacagteen in loo isticmaalo in dad lagu cabriyo lagu dilo waa dooda markaan la hadalno qoladan bangiga ama beesha caalamka world banka markaa la hadashay adduunka dhana soomaalida o dhana cod kasta og inay tahay goobo la calaamadeeyo hadda markaad goobihii calaamadeysay oo deeqdii u diiday deeqdoodii intaad qaada ayaad hargeysa geysay markaasaa muusebixi gacanta ka saartay markaasoo muusebixina tuhub kusoo gatay ayuu ku dhameeyey maxay beesha caalamka marka ay faa'iiday booqan u dirayaa beesha caalamka wuxuu yahay inay joojiso isku dirka ay ka wado gobolka sool dowladda federaalka oon ka tirsanahay runtii waan la hadla dhowr mar baaq waan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha inay baaqi iyo guddoomiyaha golaha shacabka anuga ka tirsana in ay mataqaanaa ay helaan waa aadan u rajaynayaa xasan sheekh maxamuud mudane runtii waqti yar wadanka joog
وضن سياسي آد وكل الدول تهين ويجي ودب بدل كتاعي حلال بدل قاعد تلعبون بقاعد نمك ودب كبدنا وضن كم حرين تيدي ببلاب وأركيس إن هذا قبل هذا قاركود يعني وتلعب اللي بقاعديو يعني مركو حالا مثلا مذا حوينه تلعب هذا قبل هذا كقاعد ميل والبو آد بيش عالم ولا هذا الشيء وتصفر بدل وقش قبل كسر قيب وكيا قبل هذا الصوماليات إن أعت هذا الشيء قبل كسر أدوك سجايا أدوك أصغر مدحوينا هاي بأني أحس الشيخ صغر رادينا هاي كرسي مدحوين لماذا أنا رادينا هاي كرسي حلبان لماذا أنا حلبان هاي بنجرو كوضا كلنا سياسة سوي دي قف كستو اللي يصير كرا سوشيال ميديا كتير تجواب تروح البنيت وكبحين مدحوين وكم جرعة ما أنت كرسي أصغر كفلي ودلك أسري أنا حلبان هاي كلها شعب كان شوفا لبعدين لما ركوا أسرنا وأباقي يا مدحوين قبل كسر أدوك مدحوين